madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waxaanu ka qabnaa awaamir cadcad in dagaalkan uu noqdo mid dowlad ahaan loo galay section xirka iyo qofka darawalka ah ila madaxweynaha waa in si wada jir ah loogu jiraa waa dagaal saameynaya aayaha ummada Soomaaliyeed madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed usbuucyo ayuu u ruuday magaalada Ruuse Mareeb oo uu fadhiisan ka dhigtay isagu cadawga u hujumo una dardar geliyo ciidamada qalabkii sida iyo bulshooyinka ku dhaqan geeyigaana waxaa laga soo socdaa dhanka ilaa hobiyo iyo gaalkacayo iyo wisil oo loo soo socdaa caad iyo amara waxaa laga baxay cadaado oo loo kiciyay xagga baxdo ilaa iyo dhanka mudugta shishe ee shabeello iyo meesha bacadweyn la yiraahdo waxaa laga soo kiciyay gureeel oo ciidamo deegaanka ah iyo kuwa qarankooda ka soo kiciyay waxaa laga soo kiciyay meesha la yiraahdo Ruuse Mareeb waxaa laga yimi maxaas iyo mataban badankooda galcad baa laga dhaqaaqay meelaha bartilmaameedsanna waxaa ka mid ah galhareeri oo degma ah ceelbuur oo degma ah iyo inta kale u dhaxaysa la dirri garabla xindheere deegaanada soo dhamay waa deegaano ay badan ku sugnayeen ayaama dhow waxaa lagu tala jiraa in laga xoreeyo geyiga rag iyo dumar baan habeenaya maalin seexan oo halkaa u hooyada kaymaha way cadawga isku wareemaan waxaa ku soo gunaanadaya military inta leeg goor la dhaqaajiyay oo Soomaali dowlad ahaan iyo dad ahaan ay u dhaqaajisay muddo dheer baa laga joogaa military inta leeg oo kumanaan kuna hadda ilaa iyo waxay kaga jiraan difaaca meesha la yiraahdo farjanna dusheeda Janay Cabdalla iyo Afmadu dusheeda ilaa iyo Ciil Bardi dusheeda ayaa lagaga jiraa yacni dagaalkani baaxadda uu leeyahay intaynan halkan fadhida bal inaynu isla maleynan u baahnay intaynan ummadda gaarsiin waa thousands of kilometers baa la isku hayaa niman cadowka ummadda Soomaaliyeed inta aynan gelin adeeg bulsho horta waa inaynu dalka safayno dad la haysto adeeg baba gaarsiin karnaba waxaa ku jira wasaaradaha adeega fidiya bini'aadamnimadii caafimaadkii waxbarashadii dadkii marka cadowga laga kiciyo wixii quluubtooda lagu hanan lahaa ee qaran uu qaban jiray baa la rabaa inaad dhammaantii wada diyaarisaan adeeg bulsho iyo barnaamijka stabilizationka la yiraahdo xasilinta halka uu ka gelayo iyo wasaarad walba doorkay ku leedahay waa iska wareysanaynaa wasaaradda gaashaandhigga mas-uuliyiinteedii iyo talayaashii dhammaan aag hore ku maqan yihiin laakiin inaha aadina ka oranaya idin kaga filan baan u malaynayaa dhulka baaxadda ee dagaalku ka socdo marka kaa laga soo jeestana intaina sugaysa waad garan kartaan.